fadhiga 20-aad ee kal fadhiga 47-aad ee golaha wakiilada dowlad goboleedka Puntland oo uu shir gudoominayay gudoomiyaha golaha wakiilada Abwaan Cabdirashiid Yuusuf Jibriil oo ay weheliyaan ku xigeenka koobaad Cabdicaziis Cabdullaahi Cusmaan iyo ku xigeenka 2aad Ismaaciil Maxamed Warsame ayaa maanta ka qabsoomay magaalada Garoowe ee Puntland. Fadhiga ayaa ajandihiisu waxa uu ahaa dhageysiga aad uu golaha wakiilada u soo gudbiyey xeerlaalyaha guud ee dowladda Puntland, taasi oo laga soo gudbiyey ilaa iyo 8 xildhibaan oo ka tirsan golaha wakiilada Puntland. Ugu horreyn, gudoomiyaha golaha wakiilada Puntland ayaa ku soo dhaweeyay xeerlaalyaha guud ee dowladda Puntland Maxamuud Xasan oo Cusmaan oo golaha wakiilada la wadaagay eedda ka dhanna 8 xildhibaan, waxaana uu codsaday in xasaanadda laga xayuubiyo si loogu soo oogo dacwad, isagoona ku eedeeyey in ay ku xadgudbeen dastuurka dowlad goboleedka Puntland iyo xeer hoosaadka golaha wakiilada. Ku socota gudoonka gudoomiyaha golaha wakiilada ogeysiin maxkamadda sare ee dowladda Puntland, ogeysiin madaxweynaha dowladda Puntland ujeeddo eedda xafiiska xeer ilaalinta sida uu qabo qodobka 69-70 xeerka habka ciqaabta Soomaaliyeed. Magaca iyo tilmaanta dhibanaha golaha wakiilada dowladda Puntland, magaca iyo tilmaanta eedaysanayaasha lambar 1 xildhibaan Cabdijamaal Cusmaan Maxamed, lambar 2 xildhibaan Saleebaan Faarax Ciise, lambar 3 xildhibaan Cabdiqani Abshir Jaamac, lambar 4 xildhibaan Cabdiraxmaan Maxamed Maxamuud, lambar 5 xildhibaan Muuse Saciid Xasan, lambar 6 xildhibaan Maxamuud Maxamed Barre, lambar 7 xildhibaan Cabdicasiis Saciid Maxamuud, iyo lambarka ugu dambeeya 8-aad xildhibaan Maxamuud Axmed Caali. Xeerarka iyo qodobada loo gafay qodobka 2aad, qodobka 64-aad faqradiisa 17-aad, qodobka 128-aad, qodobka 37-aad faqradiisa 5-aad, qodobka 131-aad, 132-aad iyo 134-aad faqradiisa 2-aad ee dastuurka dowladda Puntland, iyo qodobka 3-aad faqradiisa 7-aad, qodobka 8-aad faqradiisa 23-aad, qodobka 24-aad, qodobka 26-aad ee xeer hoosaadka golaha wakiilada dowladda Puntland. Faahfaahinta eedda taariikhdu markay ahayd 30-kii bisha 12-aad, xildhibaanada magacyadooda kor ku xusan yihiin waxay ku kaceen is-hortaag shaqada dastuuriga ah ee golaha wakiilada Puntland. Waxay is-hortaag ku sameeyeen habsami socodka golaha wakiilada oo ajantihiisu ahaa la xisaabtanka xukuumadda, ayna golaha ku hor yimaadeen mas-uuliyiinta wasaaradda qorshaynta horumarinta dhaqaalaha iyo iskaashiga caalamiga ah oo golaha wakiiladu si dastuuriga ugu yaray. Xubnahaasi waxay jajabiyeen agabkii golaha wakiiladu ku shaqeynayay qaarkood, waxay shaqadii dastuuriga ahayd ka hor istaageen shaqaalaha golaha wakiilada, waxay ku xadgudbeen jirkoodii iyo sharafkoodii iyagoo qaybtood gacan ula tegay. Waxay ku kaceen falal kasoo horjeeda sharafta, qiyamka iyo karaamada golaha wakiilada Puntland, waxayna sameeyeen carqaladayn shaqo, aflagaado iyo hanjabaad ay u geysteen gudoonka iyo xubnaha kale ee golaha wakiilada. Waxay si sharci darro ah si hor istaageen waajibaadkii shaqo ee wasaaradda qorsheynta horumarinta dhaqaalaha iyo iskaashiga caalamiga loogu yeeray, sida ku cadayd ajandaha golaha wakiilada ee maalintaas. Iyagoo awood u isticmaalay, waxay hadalkii ka joojiyeen wasiirka iyagoo waqtigaas ka horna iska hortaagay inuu soo galo hoolka golaha wakiilada, iyagoo u gafay sharaftii mas-uuliyiinta wasaaradda oo si dastuuri ah loogu yeeray. Waxay ka hor yimaadeen shuruucda dalka
شرعي دستور كدولة بوتلان حير هوستات كقولها وكيلة يلمان شروع ذا الدل كويال وحيو قوان سمي وايين دستور كيها راعي شقوء قولها وكيلة ذا بوتلان قبا قبا ذا هيدا أنقو تح راعية قرال كلام بركيسو يهي حاق قاوة دي بي ال 119-2020 اللو غري صدن كي بيشيكو يبتبناد labadii kun iyo labaatanka kana soo baxay xafiiska gudoomiyaha golaha wakiilada nuxurkeeduna ahaa dacwad ku oogid xubnaha magacyadoodu aan kor ku soo xusnay wuxuu golaha wakiilada dowladda Puntland si sharaf ku jirto u weydiisanayaa in xasaan ariyo in habraaci lagu maxkamadeyn lahaa loo bilaabi lahaa ugu dambeyn 53 xilliban ayaa cod gacan taag ah ku ogolaaday waxa diiday saddex mudane halka uu ka aamusay hal mudane sida uu ku dhawaaqayo gudoomiyaha golaha wakiilada Puntland Abwaan Cabdirashiid Yuusuf Jibriil kooramku waa 93 codayntii waxay u dhacday sida tan ogol waa 53 mudane diidmo waa saddex mudane aamus waa hal mudane 93 cod sidaasay ku dhan yihiin sidaa daraadeed sideed xilliban ee magacyadooda aan idin xadiriyay sidaas ayaa golaha xasaanadii kaga xayoobiyay laga bilaabana maanta ay ka mid yihiin shacabka reer Puntland oo ay dadka shacabka ku yihiin waana mahadsantihiin Cumar Guux Raadiyaha iyo TV-ga City Jowhar.